kulan lagu diyaarinayo guddi dhaqaale aruurin u sameeya dhacdooyinkii dhibaatada xambaarsanaa ee ka dhacay magaalada baardheere ayaa lagu qabtay magaalada colombos ohaayo guddigan oo ay soo abaabuleen jaaliyada kasoo jeeda magaalada baardheere ayaa waxay uga gol lahaayeen in guddigani uu dhaqaale ka keeno soomaalida gobolkan iyo ganacsatada oo ah ayagoo kuwo mar walba u taagan samatabixinta i badbaadinta dhacdooyinka xanuun kaleh ee ka dhacagudaha soomaalia kaliil u direen dowladda soomaaliya iyo walibaaba maamulka jubbaland oo ay ku tilmaameen inay ka gaabiyeen dhacdooyinka soo noqnoqda ee ka dhaca gobolka gadoo iyo walibaaba inaysan buuxin doorkoodii mudnaa. jaaliyadii kasoo qeyb gashay kulankan ayaa kulligoo diirada saaray dhibaatooyinka soo nonoqda ka jira gebi ahaanba dalka inay tahay mid loo baahan yahay in si wadajir ah loogu gurmado gaar ahaana dhacdada baardheere inay tahay midaan indhaha laga qabsan karinin kulankan lagu abuurayay guddiga dhaqaala aruurinta ee magaalada ka dhacayna waxa u dhacay sida tan bimilaamaanraim marka ugu hors waxaa baaq tacsia udirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay magaalada baardheere ilaahai subaanu wataaala ha u naariisto int diy intadhaawa lahaaskadibaaaraba inaa dolada dhee ama dolada feeraalka inaa iraado ya gaalinteeda way kabtay sababto a aa asuuta in hada kahor hiiran iyo magalooyin badan ay ka dhaceen oo loogurmaday marka waaan a raba inaa ira ku celceliyo gobolka gedo baardheer wu kmidyah gobolka gedo gobola gedoa wuu kamidyahay jubbaland jubbalandna waxay kamid tahay maamul goboleedyada oo xasan sheikh hogaamin hayo marka waxaan mar labaad iyo mar seddexaad iyo mar afraad ku celcelinayaa dowladda dhexe waa ay gaftay kaalinkii laga rabay oo ahaa inay u gurmato ummaddan ku waxyeelooday dhibaatooyinkana kaga dhacay magaalada baardheere ilaahayna waxaan uga baryayaa marka in dhibaatada ka dulqaado dhibaatadaaas haystana mid rabaani ah iyo mid dad sameeyey ayay isugu jirtaa mr wxaan leeyahy ma ad mar abaad b lah suban wataala dadkaas dhibatadaa kakoraado aga a i leeyaha damanti wahat sida ga sooqabe arnami iyo baa aad baha udi s soo aaa msiibooyi waa lab waa mid natural ah ama dabici ah iyo mid mand maid ah oo naga aa gamag ku samaysanay labadaba magaaladabaar dheer way ka dhaceen maalm hore qarax baa ka dhacay magaaladaas dad badan oo masaakiin ah iyo hanti badan baa ku burburtay waxaa ku xigay in markuu roobka yimid ama waxaa ka horeysayba abaar ay dadkiiy xoolihiiba ku ba'een kadibna waxaa ku xigtay markuu roobka imaaday in ma aragtay ayadana lagu dhibaatoobay marka isweydiinta waxay tahay waa la oyahaynimcad qmaeda usaan bay leedahay nimcadu waa wax la gartay laakiin markuu ilaahai subxaanah watacaala keeno mataqaanaa musiibooyinka noocaanoo kale ah in maaragtai laga barto ay soo laaban oo haddee ilaahay wax kasta uu en haduu cudur keena daawu keenaa haduu dhib imaado marka waxaa jirta sidii looga bixi lahaa waxaa laga yaaba in markaan uguma horeyn baar dheere horay fatahaad baa uga dhacday dad baa kudhintay mar kasta abaara ayaa ku dhaco marka weliga nagana inta aan xasuusano dhibaatadaas way dhaasay waddankeena way ka dhacaysay dhibaatada marka meesha ugu horaysana uu ka jiran waxaa waay waa nadaam la'aanta iyo dowlad la'aanta sarviska waxai qaban lahay o dhan ba meesha ka maqan dad marka ducafo oo masaakiina oo dadka in la caawin laa meesha iskugu haray marka hogaan baa jirin waa in marka la fahma dhibaatada meesha ka jirto ilaah waxaan uga baryayaa dadka masaakiinta oo meesha ku dhintay in ilaahay unahariisto dhibkana ka saaro anuu shala subax baa gabar baa joogtaa leana cabdi cumaroo in adeertay ah baa aroortii soo wacday waxga soo wada baardheere waxay ugu tiin mswk aasiba ka dhacda oo dadkii waa jabay oo dhibbaa dhacay roobba waay tiri wu daya afar saa oo isku xigta oo wxu udayby tiri si aan iyaas lahayn waaanana badbadiuimortodobirood ba hal meel ku wada dhacdabytiri iyii r meel godan ba abt biyiii dadk uga rugamagalada wababa kama hareny ti laahba dadkii badbaadiyey arinkaasu waynu ognahay hadda sheikhu waa tilmaamay oo intaas oo isku igtooo dhibaa baardeer ka dhacday tilmaam kale oo meeha ylaar waaalayihad qofku marku qofkajaysan hooba deeqda meeshan dhibaata ka dhacday dad baa dhib ku yimid ma ay jirto wax dowlad ah oo caaw lagu hadlan doladba umaqan ma jirto somaaliawaa lakala qaybiyey dolad goboleedya loo sameyy otuulooyi doladgoboleed caaw awoodsoo gaartaaleyii gobolkaasuna ma jiro dowlad ay leeyihiin oo weyn oo caawaaa ku tilmaamayn la sugayaan ma jirto awood ina uma lahan meelaha dagaalla ka socdaan dowladda soomaaliyeed aysan waxna ka qabanaynin o aan arkaynaa boqolaal qof ama kunaan ay ku dhinteen sidaas daraadeed maadaama meeshaanu ay tahay meel ka mid ah gobolkan gobolada soomaaliyeed oo dee dhibaatoda ay ka dhacday dad aad u fara badan oo ka yimid gobolkaas baa wadankan ku nool waxay ku nool yihiin yurub bay kunool yihiin ameericaay ku nool yihiin maadaama aan dawladu jirii waxa ubaaah inaanu buuxino meeshii dowladnimaa inagbuuxino oo aanu ka qayb qaadano oo aynu u istaagno oo runtii ana waba la harin waalaga yaabaa qofkuyda anwayaaltagdadunta lakin hadaynu igaoodledadk masakint inanugaarno sidoo kaleet in loo qayli w da irirlaleh a dowlada la hadlaan oo la yidhaahdo dawlada soomaaliyeed dadkan shacabkiini weye daedr dolaoboeed lala hada me dadk omaledmasladkatiin in wax loo qabto ilaa hada wax ka hadlaya ma arag dowlad federalka hadla ma arag dowlad goboleed ka hadlaya ma arag majr id kalo had a suga lama ar ru aadug mahadnaqaa nimanka dhalinyarad a oodhainyaad oo hadi jeer hawshan markay timaado noo qabta shirar oo suukayaara haddana wabixiya waan aad ugu <laughs> mahadnaqayaa inaguna magayadood hadda inaan sheeg sheego aabaaraha iyo musiibooyinku soomaaliya o dhan oo kusoo laablaabanayaan waxaad moodaa ilagu dadayadu in laga da'dayadu waagii hore markii ama koleera dhaco ama abaar dhacdo dowlad xooglahan lagu ku garaadsan oo baabuurteeda iyo diyaaradaheeda iyo gurmadkeeda iyo adduunka si ay ula xidhiidho taqaana marka waxaan u malaynayaa meesha wax isla qaban waayeen waxa weeye generationkaan cusub hadee dowlad ballaaran oo dowladdii kacaankaah oo kale oo wax idanta o waxtaakulaysa oo oreteyshinkeedii iyo meediyadeedii iyo waxaydii wadata kumiyna soo korin ama kumiyna garaadsan marka hadda waxaad moodaa in ay for granted iska noqotay bynage dadku iska qaatay waxa dhacaya intay maqlaan lh saala intay yihaahdaan ilaahay u boogadh intay yiraahdaan in laiska gudbo ilaahay xaggiisaana ka nool lahaya inta musiibooyin iyo colora iyo kii ugu dambeeyey mu aaa oronaha soomaaliya hal maalin n layskama tadir ng di iyo wa joog waweye koroonaha dhacayay saasaa lasgu dhe jira qofwa aadaji haddana ilaahay baa xaggiis baanu ka noolayn maantay waa la kala qaybinayaa waa la kala gurayaa waa la kala baxayaa meel gooniyaa lagu kala furaya waxaa la kala noqoyaa la kala noqonayaa dad subjectay oo aan micno lahayn soomaa garan oo maaliyomay daadku u yimaado iyo abaartu meeshoodao iska fadhiya oo aan leadershiip lahayn oo aan tala lahayn iyo dad ka taxadaray oo foojigan owax qabsanaya oo sense of leadershib leh marka kaan rabno lagaa dooraan u tacsiyeyneynaa dhibaatadii ka dhacday gobolka guud ahaan iyo soomaaliya oo dhan meelo badanna ka dhacday khaas ahaanna gobolka ku dhacday ama midii hore oo cadowgu geystay oo dadku ku leeday ha noqoto ama masiibadan rabaanigaa oo hadda dhacday ha noqotee iyadana intii ku dhimatay allah u naxariisto inta dhibta ku gaartayna allah u boogadhayo dhaawac badan baa jira waxaa jira hanti aad u fara badan oo ku burburtay deegaanka ku burburtay oo runtii dadku waaba iska jeeb yaraayeen geedo ama sandaqaday wax u saarnayeen dadku nolosu saasay ku xirnayd marka iyadiina biyihiibaaaadasubaana wataaalaabedkhrab wareyn waxaan horta jeclaan <laughs> lahayn baaq inaan u dirno guud ahaan ummadda soomaaliyeed deegaankan aanu joogno inta soomaalida ah waxaan rabnaa inaan baaqan gaarsiino ay nagala qeyb qaataan gurmad ballaaran oo larabo in loo suubiyo deegaankaas mar labaad waxaan baaq iyo dhaliil ba aan rabnaa inaan isugu darno dowladda soomaaliyeed dowladda waad og tihiin raggii iga horreeyyaa sheegay dalkan waa la qaybiyey federaal baa laga dhigay maamul goboleedyaa laga dhigay maamul goboleedyaduna waxaad ogtihiin maanta gobolka gedo maamulka uu ka tirsan yahay iyo isagu isma ogola dadku inaysan oggolayn baad ogtihiin inaan waxba aysan ka soo gaarin maamul ahaan baad ogtihiin mar haddaan maamulkii ay saa u kala taagan yihiin oo uusan waxba gobolkii ka geysan gurmada ka geysan waxna uusan ka qabanin waajibka waxa uu saaran yahay oo uu ka saaran yahay gobolka waa dowladda federaalkaw madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waajibka ugu horeeya isagu ka saaran yahay dalkaanna u dhaartay isagaa laga rabaa gurmadka iyo samata bixinta gobolkan iyo dhibaatada ka dhacday qodobka labaad dadka gobolka laga soo doortay ama xildhibaanno ha noqdeen labada gole ama inta dowladda ku jirta ha noqdaana iyagana waajibka saaran waxa weeye baahida dadkan oo ay matalayaan siday ugu dabageli lahaayeen dowladdii federaalka ahayd oo ay ula xisaabtami lahaayeen gurmadkaasna ay u gaarhsiin lahaayeen waa waajib iyagana saaran weye waxaa ugu dambeeya waxaa weeye sidii aan gurmad u suubin lahayn sidaa gudoomiye xasanba u sheegay rag dhallinyara ahaa jira deegaankan kheyr allaha siiyo waqtiyadii dambe aad iyo aada u abaabulan in badan iyo shaqooyin badanna qabtay raggii dhallinyarada ahaa iyo gabdhihiiba waxaan uga fadhinaa gudi in la magacaabo gudigaas uu cid walbaaba gacantiisa gaaro waxaan rabnaa baaqa inaan gaarsiino masaajidada masaajidadu ay u kacaan masiibooyinka ka dhaca dalka masaajidadu way ka qeyb qaataan wayna u kacaan waxaan codsanaynaa jaaliyada gudoomiyihii waa fadhiyaa in masaajidada la gaaro masaajidada laga kaco bil ramadaan baa lagu jiraa haminada bisha ramadaan lagu jiro dadku ay joogaan la soo tukanayo in fanraising ay ka suubiyaan masaajidada waxaan rabaa marka koowaad inaan u diro tasi dhammaan qoysaskii ee laga geeriyooday dhowrka wiiga ugu dambeeyay dadkii qaraxyada ku dhintay dadkii fatahadaha ku dhintay intaba anoona kala qaadaynin waxaan u dirayaa tacsiya guud aad iyo aad baan uga xuna wixii ka dhacay meeshaas waxaalenammd oedhqadu edaiibadalbaalayiaadamellgeedma joogto markay adi ka maqnt qof aku maqn tahay

xaamalayna maamul goboleedka jubaland ilaa dhowr ton sn u dhisan yahay gobolkaanna isaabahaan ama aamuaan maamulkaashoos dauu ka tirsan yahay laakiin haday abaar ku dhacdo iyo haday fatahada ku dhacaan iyo haday dhibaato kala hesh wax guakama aoafedaa aad o aad au dira baa o weliba eedayn kulol dowlada federaalk somaalia waxaan leeyahay doorkiina waad gabteen qof kasta oo dhaartay oo kitaab gacntasaare dadkaasaeenudaateenana kami ddkdhaaen in dadkaa gurmad loo fidiyo oo hooyada banaanka jiifto oo canugeeda <laughs> biyaha ka qaadeen gurmad loo fidiyo kanan aurka hayseen gurmadloo fidiyo dadka dhibaatada ay haysato oo abaarta sanad walba oonka u baaba-ay in gurmad loo fidiyo waa waajibdan saaran waadna u dhaarateensababta waxa weeye صدق إنك سنو وجود ميز وضن كان دولة ماله أنتي هذا الدولة هجرة ما ملقوبة لا قبل كان ما ملوس سمينا ضثك جالدة قربها هتشوف من بعد أبار دعى هذا واحد عدو ضثك أنا بأجر من هاي مركا ضثك الدولة بيك ترسينهن وإن دولة دي عيد ضثك أنا أجر متوي واجب أيضا كسارا الدون كوالدين كسر على آخره والدين كسر عليها أنت أمرك عن كذا دعوة واحد رباصي ده كله إن عندليل وجوديو حلبانة ضلقة دورته قبل كان رجوه رايري

dadka meesha degan duruufahan dhaqaale iyo caqabadahan kale ee amniga ee ku xeeran marka laga yimaado dad waxgarad ah oo boqolaal sana meesha deganaayo danahooda iyo agaasinkooda ka tashan karo oo inay yihiin waxaa unaan u baahana inaan ku biirino waxyaalaha awoodooda ka badan ee infrastructureka ah sida buundadaas hadda loo dhisayo oo kale iyo wixii talo kale oo farsamo ah oo ku aadan magaalo dadkii deganaa ay degan yihiin oo golo degmo oo yaroo u maamulo oo khidmad iyo deegaan iska qaado tala ahaan baan arrinkan usoo joodinayaa dad dibad jira iyo dowlad dhexe iyo badanaa adduunka meel ay ka shaqeyso halkan degmadana joognaba hahaatee male dadku iyagaa horta marka hore aasaasiyan isku tashta oo maxay isugu tashtaan waxay samaystaan nidaam ay ku garan karaan oo ay ku aqoonsan karaan waxyaalaha masiibooyinka midda bini aadamku sameeyo iyo middaan rabaaniga ahba hala eegee waxa looga gudbi karo ma aha inay malaayiin doolar dadku haystaan ama dhaqaalo badan haystaan wax yar oo danahooda iyo agaasin ku filan matalan meesha khatar ka imaan karta oo kale inay aqoonsan karaan oo ay gar oran karaan meeshan hadii daad yimaado dhibkaasaa ka imaan karayo waxaan arkaysaa qof guri daash ah degan oo mundul ah oo hoostiisa dab ku shidaya oo haddaad tidradeen war dabkan guriga haduu qabsado waa kaa waa kaa gubanaya dabdamisna meesha ma ma yaalana laga yaabo inuu kula murmo bini aadamku marka inay danahooda gartaan marka koowaad dadka waxgaradkooo meesha joogana ay nidaam noloshooda iyo danahooda waafaqsan inay samaystaan oo tala ahan u gudbinaya dadka deegaankaas degan walaalahan halkan jooga waxaan raacinayaa in wixii gurmad ah dad aamin aho la yaqaano si deg deg aan ugu gurmano aan aan arinkaasna gacanka geysano baaqa aan u dirayo dad qof kasta oo ku caawin karo alambasin kasta oo dad badan oo jaaliyad badan oo soomaali ay degan tahay waxaa laga yaabaa in codkaygaas <muchas> iyo codkaan walaalaha halkan kasoo qaybgalay caawa uu meel fog gaaro oo shaashadaha iyo aduunka nagala nagala arko baaqan wuxuu ku joogaa ama south africa joog ama trlia joog ama yurub joog ama soomaaliyaba jooga in bishan ramadaan barakeysan wixi aad awoodid aad gacanka geysatid gaaraaan dadka degasoo nimagaalada baan ku dhashay ku koray hadaanu ka hadlayno togan dadka dhowr iyo tobanka qofay ku dhinteen boqolaal sanu sidaas ayawaa la sugi jiray labo saacadoodoo keliya waalayaqaanaa biyuhu marky yimaadaan gabdho yaryar iyo dadyar baa dukaanka aado oo inta khurad ka doona ayay ta ka tallaabi jireen meesha isaga ahey dooxa waa la yaqiinay roobku badanaa afartan iyo shan kiloomitir ama soddon kilomitr oo isku weer haduu ka do-o inta biyahaasi ay xawaareynayaan socdaan waa saacad laba saaca saddex saaca waa la sugaa anugu waxaan idinku saaidinayaa kedi ah horta nasiib daro waayo caawo oo yt ah baar dheere wixii ano umud ah i ku qabsaday na hooyooyinalacaa uysaa aniga meeshaan hadda waxaan u imid caaw ka jira bigu dhacay waxay ku qaadatay wuxuu noor sheegaya waa run dadkaas north only ma aysan dhumin guryahoodii dad keliya iyo xoolihii kama dhamaanin بيها لما عبي كارو سببتان وحويان عبي كرينة وحا ويان يو دار انيمالكي يو وحوال بي وضان وا توكسيك بيها ميالا سيحدان لهذينين كان يعا ميالا قيقل لهذينين وحل عنان لهذينين باري وحبالا كمكياني كارو قاري بانان كما ايمان كارو واقاس واحا سوستا نيوزك واحا سوق دبناي بوندادا كوركيه ده انيقي او حرسي oo buundo korkeed qola b b c a noogu timid baana laga waraysanaya magaalada mana wax dhaqso dhamaanayana ma ahan marka waa nasiib darro almost thirty years later the same exacty thing in ay haddana ka jirto baar dheere horaad uga hadasheen musiibadan waxaa annagu isku keenay inay tahay tale xumo inay tahay liidhoshiibxumo inay tahay waxaan ka xumahay oo ka tacseanahayaa dhibtii ka dhacday magaalada baardheere oo ilaa iyo shan lix jeer oo isku xigta isdaba joogga dhibihii ahaa qaraxii dadkii lagu laayay guryahooda madaafiicda lala dhacay buundadii duntay ugu dambayndaadadkii waxaanu malaynaya dad ilaa soddon iyo xoogaa ah yaa ku naf waayay intaan ognahay intaa inka badanna way ku dhaawacanta aada iyo aad baan uga xunnahay waa ka tacseenaynaa intii halkaa ku dhimatay ilaahay hau naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo intii hantidoodii iyo dhibtu ka gaadhana ilaahay haw bogadhayo intaa kadib anugu ma ihi dadka dowladaha cambaareeya oo eedeeya sababt waxaan ogahay dawlad caawa la cambaareeyaa soomaaliya ma ka jido mana cambaareynayo laakiin aaana ku dhahay m ambro ma eedeeyo inta aan noolhay anoo dawlad eedeyna ma maqlaysaan laakiin waxaan eedaynayaa ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer gobol dadka maamulka annaga gobolka iyo degmada degaan bay meeshaanu ka tirsan tahay dad baa joogay oo maamulhayey eed bay leeyihiin waxaa la rabaa marka

magaalada baar dheere waxaanumaleynay abaarihii ugu xooga badnaa afartii gobol ay ku dhaceen waxay ahaayeen bay iyo bakoor shabeelada hoose iyo gobolka gedo iyo baale markaasaa laga doodaha magaaladan iyo bunadan in wa laga qabto a iyotan sanka hor ilaa hadda maalin walba oo wax dhacaan waan tacsena wsuimn waa calaacalaa namana qabato dadka halkaa deganama qabato arintaas waxaan ubaahana marka caanadaatay baa la yidhi dabadooda laqabtaa dadkii la casuumay ma wada joogaan caawa laakiin dad ku filan oo u qalma fariintan inay gudbiyaan baa jooga waxaa la rabaa arintaa inaan marka or koowaad si deg dega ugu gurmano dadka caawa intii ka hadhay ay banaanka daadsan yihiin webiga guryihii ay degaraayeen ay ka burbureen oo laga celicelinahay webiga waxaanumaleynaaa ilaa ala ilaa iyo dhowr iyo toban qof baa dhimatay wax gaajo u dhintay iyo wax daadadkii la tageen wixii hore iska daa dadkaas musuliniay xaq noogu leeyihiin ehelnimyo rixinbay xaq noogu leeyihiin soomaalni bay xaq noogu leeyihiin waa dadkeenni waxaan kaloo rabaa oo baaqu diraynaa dadka soomaalida oo magaaladan degan anuu mar walba waadhaha soomaalnimadii waxay ku hadhay marka masiibooyinku dhacaan halkaasaa soomaalnimadii ka noosha dadkaas waa u baaqaynaa waynana sugahayaan runtii

markii arintan aan xalino insha allah waa xalin karnaa wa awoodnaa lacag ilaa aba milyan saddex milyan baan u aruurin karnaa waa inaan isku tashano oo u istaagno oo ay naga go'an tahay bismi llaah awelan de dabcan waa tacsiyanahayaa dadka masiibooyinka is-dabajoogga ah ee qaarna runtii qaraxyadii iyo weeraradii argagixisadu ay hogaaminahayeen ku waxyeeloobay iyo qaarkii maxaa la yihahdaa roobabk iyo